وين محكمة الله سارة كوي هرأي كوي الدنبابة قبل دانا وين ماشي على لك حياة مستقبل في عاني مالها كيني دي gabadha haday مالكني haday مالها kooxdu ku وضعي taageeraan معرفة iyo dadkii ku taageeraan in gabadhaasi dadkii dhibka u geystay loo cadaabo oo loo waxeeyo hadday u geystaan oo leeyihiin wax kasta oo baxay looyarada iyo qarashaadkii wax walba annaga waa baxayna shaqadaas waa la qabanaa hadii wartaan hal qof ayo ma qaban karo. shaqooyin baa bixinaysa ka inagaaba bixinaynaba inagaa bixin karaynaba maanta 800 qof baa ku jira haddeed hadduu mid 2 dollar la soo diro waa 1600 oo kaliya hadii qofka u yar mid 100 dollar soo diray mid 200 soo diray mid 300 soo diray mid 50 soo diray kaba badanba ma fahanta 800 qof baa inuu ku daawanayna iyo mid gift soo diraba marka inaadeero lacagta iyo iyada wax wax la siiyo hadambeysi waa in loo aargudaa oo gabadhaas nimanka la xanuujiya oo gabdhaha la xanuujiya inaadeer aniga intaasaan meesha u soo galay nimanka waa in la cadaaba dheemaajka gabadha u geysteen mid ka daran weyn loo geystaa oo sharci ahaan iyo cud ahaanba loogu geystaa inaadeer inanta ayre miskiinta ee aanan waxba galabsan marka inaadeer isoo falogaray anigu dhankayga caawinteeda diyaar baan la nahay dhalinyarada inta reer geysay halkan ku jirtana waxaan leenahay waxaan isku soo ururino waan isku soo garab taagno dhankayaga duco maal cod iyo cudud boo inaadir oo kula garab taagna kowde laakiin inaadeerow gabadha wixii damaajka u geystay intaan iyada waxba la siin waa in la cadaabaa la xirxidhaa la ciqaabaa xitaa haddii aragtaan u googooyaba waxaas maaha wax laga aamusi karo wax maaha inaadeer gacaliyo gabadh miskiina waxba aan u geysan inay yaro shirqooleen waxaasi maaha ilaahay baa inagu cadaabayaba والطبعا ya marka لو قصدت gudoomiye لبك على حق صدري سواء كنت اللي كنت اللي او فرشن اللي ابل اللي حل شن كنت اللي شن كنت اللي شن ابل ابل شن اللي شن اللي ابل ابل نادر شن اللي شن اللي نادر ابل وادقنا ابل او فرشن مدحوينا تهاي هوشاد قواتي الله وشرفه إلهي بد أجر يا بالك بس ويساوي وش عندك جمهور بتد إن عذيره هكنا السن هكحارين إن عذيره سيدا أقصه وأكوب بقاعد إن أقرب حاجة نوتاعنا هاي Thank you. Ciao. Bye. أي أنت أبو تلمين دوت كلا أنت عايز كسير يا سبرا أصلا حتى لو تيجي تقول لي جميلة واد واد دوا هتار على سواق السلامة وكارا على walaal waa run horta gabadh asixin baa loo galay laakiin soomaali weyn haddaan ahna waa inaan garab istaagna hiil iyo hooba way u baahan tahay in meesha laga soo kaxeeyana way u baahan tahay marka waa inaa soomaalinimo hadda qabiil qabiil way ka tagtay hadda soomaalinimo gabar ahaan waa inaa u garab istaagna marka arintaas telefoonka de meel looga soo xiriir haddaa haysid lambarkeedana siinaysid hadda ugu horeysa ani waxa awooddayda waa diraya lambarka loogu diray qofkii lagu hagaajin lahaa qol qofaa soo aragna qol oo leeyihin lacagta waa la aruursanayaa yaa la siinin marka meel loogu diro ma hayno meel loogu diro waa soo qornay meel loogu diro oo lacagta si aamin ku gaarays subayada imaaneysa waa imaaday leedana meesha taqmaanay gabadha ma hadal daayir salaam aleykum daayir fiican tabuu waa salaam aleykum ana daayir baa arkay waa hadal baa ni ma qalayna akuma saata am fiican tabuu salaam aleykum waa saata arinta sofiya gashay gabdhaheena alxamdulilah sofiya gasta gashay sofiya anaga wixii gabdhaheena alkalka ah sofiya hormuud noo ah adigana insha allah waxaan ku rajaynayaa inaa wiilasha hormuud u noqoto okay waxaan dadkii leen jiraan wax bixinay ma soo maasantiin deeqdeera ma soo dhow sofiya qolkeeda hadda ka imaanay gabdhaha shan boqol iyo toban salaam alaykum adiga xaggaaga waayo marka insha allah
طيب دار وانك سلام ولالكي قالي قا هنو حنكو سو عاونا يا اينا اسو دعيو ووالاشي يا كرب استاكتين وعوب ما اوودي ما انت لكن وحنكو سو دعينا يا اينا كرب استاكتين انكو سو دعينا يا داير ان شاء الله بس انكو سو دعينا يا ولالكي قالي سفيع وكاش اللي يبشر بلو سفيع وكاش ilaa inta soo qabatay jarjari doonta rajeyna dadkaas dad xun oo xaasidiin ah hadan gabadha marka waxa loo gurman arrola ma hadlay marka waxa loo gurman marka waa daciif baa laga dareema dadkeeda laakiin maanta waa loo gurmada yaa meeshan joogo xawaalad ma leh meel oo marka maan dul saarana marka lacag $60 camal meeshaada hadda kusoo dhex diraan oo hadda life ku jiro ma garati waa maasanta waa maasanta hadda adoo saas u saaran meeshaas oo gabadha marka inuu si ilaahay u dhab yareeyo wixii dhacay way u qornaayeen ha la caawiyo gabadhaas mar dambena video ayaan laga soo duubin oo ma aragtay si gooni oo private gabadhaas ma aragtay loo caawiyo waa maasanta kaasha waluu sheega kaasha ka soo direysaa nimaha awi sidoo kale waxa la yaa saxa role qof kasto cal rabaa oo meesha ka daawanayso meesha isoo fadhina waxa rabnaa inaan wax qabano wax ma qaban karnaa ee gowdii waxa la yaa safiya safiya loo sheer garee safiya oo soo xumaa inta hadlaysa ku dhufan oo ma garato waa wada hoosh thank you boxwa gabadha maxaa wax lagu qabo hadal maaha gabadhu wax qabashada waxay u baahan tahay in budget loo sameeyo dadkii loo soo xiro looyar loo qabto la hagaajiyo la sharfo ma fahmi marka waxaan qabaa qof kastou ka qayb qaado ha ka sheekayni kariyo hagudin war wax maktab ina boqoradi ma bixis $6 lacag ina ma bixis habab fadhida gudalla fudaalay $6 ma yar yaraa qof baa kulay intaas ma lacag baa ma ayuu bees jaa ka haysta bal waa kaan shandar tabi dadku xiyan aan gariyo qof dadku baxsan inay afala galaan may en daahir horto ku salaamay waxaan raad boos naade daahir waa iga haysta waa ka hadda ku soo dhufto mujada waa naade waxa dirtay lama sheego waxa u dirtayna oo arkay insha Allah en horto daahir waa in sheegay horta daahir waxa ku leeyahay een horta een maanta horta laga dhafaan waxa si muqab baa u soo diray gabadha maxay noqonayaan tan waxa lagu soo diray filsi wa arole arole way diving waxa soo diray maadiga way diving maasha Allah arole ha een horta daahir een ani had arin ba kala hadlay ma fahantay horta wixii arina waa laga hadlay ma fahantay hadda gabar baa hadeer aan xamda kula hadlaysay oo Norway joogta ma fahantay oo gabadha lacag u ururinaysa maalmaha oo la ublooday dad badan oo saaso kala oo qurbaha Europe meel walba ka jooga horta isxil qabay ma fahantay gabdho Canada jooga America
ايجين دي هرتدك ويكل قويهن مفانتي انا اشكسو اروري سدتك لعقتو وذا اروريي او دي اديق دي وحي اكور هيس مفانتي نمبر مهان تيك توك نحدي سان قصاد حدري ماي جيفتي جيفتي بقصاد راي جيفتي هان بحن قيلنا يقوصاد دي مكلوك ها كلوك ها كلوك لكن تيك توك كلوك بانسان لحن كلوك عرول لحن دولار ما ما يقوى كلوك العكتيس شو قد انا بوش لك كلوك انزو انا اقبالي ما انتظر وحنش بيدا تلفون ديارد ليش دولار كلون معها نجوز ما حد يقصر هذا المعنى آه واتنا وات وين ما في عكش واتنا يا دين في عكش وين ما السوق صفي يسود وين هذا Thank you ناظر وان السلام يا هاي صفي كسا ما هذا دائرة سيوحي عرورنا ساينا ذير أنا من فهمنا فهمها ربابيس Thank you أنا بسيوحي عرورنا يوحن قولي قولك دي هوي دي شرط قولك هوي دي خدري شرواكا قولك دي رانيه دي هابر جيتا أنا وحن قولي بقول قف عنوة أه وبقول رقع أه من كون دور راس كل فن بقول جبلودنا مش نبقول اسمو غرانا بقول يكون تكون الضلوي قبل انت لقد دي قولي كي هو رديكو جيسكي كي دمبه جمبيه يد نلشين دوف كي نوحي لوها جي بغرقة تكسونا دول لا تعني يا رقوبا اوكي مركا انا هدا انا قول افروي موكتاي مركا وحي يقول لهن قبل دادك ساعات كاها انا اسكولا وانا انا واح قوني هورتا طلاهانا وارورسانينا هدا سومالي مركاسك بعدها نوعات لكي اذي فكر كاغن اذي قلوا ساسي هذا قبلي دهن يو واي قابض واي بضن احكو أروس هاي انا قصعد يوطلنا انا قصعد يبو مفلنا ويشي واي هاي ضدك ما قعود ما قرقرتد ضدك ما تراقفك وحدي باي مقعيس قرقرتد اما او طاس او صدرو ساسا كفيع واي ضدك ان قفل بو حكولي وحان درا من الدرايان أنت قاضي ما أوكي أنا اللي قطعك وهايا أو أو بوك حتى يجو قرن أو كقطرة إن شاء الله. أنا واحد رأب بقولكم بقولك أنت كل غيران هنا عرورنا ونفرت كسر هذا قبل ده. الله بس موت في فاتي غير إيوه. سمين كرتا. الله بس نعمل. دار روح سمين كرتا فيه. جروا سمين إيسا أنا جي أنت هيا كوكينا سفي أنت يسوي كوكينا أنا جي أنت من أو ماشان شو سعد ما قبيل كلت كل أنت قوايا كوكينا oo gabadha ku caawinaysa safiina ku keento waxaana group aan waxa la isoo qoyay dhigso dhigista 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 safiina kaash waxa ay soo wacay fahmo xalay soo wacday hadda isoo wacday telefoonka uga jeebay telefoon ma haysto telefoonka akhri iga soo wacday gabadha jirta ila joogtay oo xal yaab hore gabadha habeenka markii xil u diray weeyay waxay tiri adeer qofan adiga ahayn oo ku aaminayo in wax la ii aruuriyo male adeer leef soo gal wax ii aruuri يبكي يقول أنا واسدان أنا وحن تسي صور كني كان مياني كودري ها مجي إسدان مياه ها قبل خيسان مياه ها خنت قبلوت دري تسي صور قبل هن بيجين ها وحن الله اللي وسيف كي دفاع متقنا أوكي عالم برد عار وحن الله اللي هجس سلطان كس أوكي بوريس كي الله اللي ويش كي أو قاعدين كي دعودي هاي يكره إسماعيل الله اللي كيس كميل فوق بانجي نك إير بورس اللي سوري سلكي lawyer baan u qabannay hadda waxa la soo qoriyaa qolka ay baahday saamo faamo way jiifta ben way soo qof raxmad joogta ana hadda la hadlay faamo way jiifta ma fa wa rax raxam gabar raaxalay raam ku jirta qolkaaga
soo qabo gabadhaasi isla joogaani hadda way jeestaa saylaaf ku tahay hadda anaga gurta way hurdaani waa been hadda way hurdaa raxay isla joogaan